ولول يا ولاع يا دب انقدر يعني مجالدا ان جوغنا مقدشا او كسودا موقت وحال العاديه مدحو كحانونو ميلو كوم في ابا ليرا مدحدي دلكا اوو سرايساي اسقام قبسي يو اسكتلاواي يا اسدبا سعود الان يا اسم البرياء ايان ارغني تاسو هدي دعدنا هدي وحواي ان لو يا اهل ان ليرا اول سي يورو سوماليا اسكلا وعماس لو فديو وحنا سومالي فرصوا وكرا سوماليات dad kii loo hayo loogu shaqeynayay waxa adinka inta kale waa dadka xoolaha jara waxa la ila xoolaha ku raa qoysar ila xoolaha ku ilaaliyaan asal ila ilaaliya ninka loo basuulay waxa ka warqabaya dadkii loo shaqeynayay adinka waa nooc hadda ay hawshu agtahay waa nooc khatar waa nooc nabsi galiye waa nooc aan sadhanay ama idu ku celiya burburka iyo wixii aad soo marteen iyo dhibaatooyin jirtay oo soo ogaateen mar ahayd ama wadiibida ku celiya arintaas umugu aanay dhicin oo laga badbaado ilaa badbaado leh ayaan rabnaa maanta bulshooyinka Soomaaliyeed oo wax garadka oo isu yimidayo inay u jeediyaan taladoor iyo waxa ay arintaas ay u eego in ka ilaahin yani ka mudan inay u jeediyaan mas'uuliyiinta hoggaamiyeysa ugu sareeya madaxweynaha iyo dhamaan heedaha tusuulka oo dhan guud ahaanba in loo jeediyo baaq marxaladda lagu jiro marxalad xun waaye ahsaasi waaye arin kulul waaye arin khatar taa waaye meesha ay hadda marayso waa in lagu soo baxo laaskama fadhi karo markaas amba wax laga maqlo amba laga maqli waayo laakiin laaska fadhiyaa ma shaqeynayso aqalkad ku jirsada dib dib ku dhigo ma lagu jiraa ma salaag soo baxa mana ka loo soo baxaya aqalkad dib ah heesta dibkaas in la damiyaan suu yar maanta suu waanay ilaaha dami kara laakiin ina dhano saas uma boono waxana looga bixi karaa dhibkan haysta midnimo iyo isu kaalmayn iyo gacmaha la soo qabsado saf ballaaran noo kaga samata bixiyo dhibka aan u jeedno hadda dhibkaas dhibeere Ilaahay noogu bedelo waxaan maanta isugu yeernaa waxa waa in halkaan ay ka hadlaan Soomaaliya waxa u joogta say wuxuu qaybsan jirtay ay u fadhidaa shirku waa shir Soomaaliyeed ujeedada laga leeyahay ma ahan hebel ha dhaco hebel ha noolaado ma ahan waxa marmar ay Soomaalidu sameeyso ma ahan maanta wax Soomaaliyeed waaye horumar Soomaaliyeed wax looga hadlayo waaye nin gooni loo ambaaray ma jiro nin gooni loo amaanay ma jiro waxa amaanan wixii maanta la dhaafsiya dhibkeen hor yaalla waxaan la leenahay dadka loo idmaday oo noo horeeya hana hoggaamiyaano annaguna aan daba bankacno oo aan naga samaysan dhibka aan ka baqayno maanta waxa la isugu yeeray waa saas odayaashii dalka waa adinka waa la buuxaa oo magaca waa loo maqan yahay laakiin si macaan waa loo joogaa hadda akhyaar mudan oo wax garada oo culuma leh oo duubab leh oo siyaasiyiin leh oo dhaqan leh ayaa fadhiyaan marka arintaas inadu wax la iska yiraahdo oo u jeedno baaq oo dhalo war waxa la rabaa dad loo taliyo waxa la rabaa dad la hoggaamiyo hadii hadee hoggaanku dhumaar wadada laga fana in mu kale lagu soo dhaco waxay leedahay waqti ay qaadanaysaa hadda koran mar gafnay waxaan u qaatay 3-4 sano intu weliina ma fadhino saan dhabay u gafnay aan weli u gafsanaa ma fadhino waaga laakiin hadda meel wax laga wadi karaan xogaa aan soo gaarsiisanahay ina dib dhac karaan uu imaano dib loo laaban waa soo cabsanaaye ina ka ballanoon hadal cod dheer saas ugu jeedino mas'uuliyiinta waa qaabka maanta isugu nimid mar kale waxaan idin ka badin ilaa imaadistiina ujeedada isugu imaadkuna waa saas wax kale ma ahan haddii la isu yimaado waa laga afmin shareeyaa gogolaha nuucaana waxaa la yiraahdaa hebelaa lagu diidaaye waxaa la yiraahdaa hebelaa lagu doonayay soomaaliya hadda waxaa laga afmin shareeyaa qof tirato derbiga ka xaga joogta waxay rabtaa sheegto laakiin haddaanba kor u sheego waxay ujeedadu waxay ahayd qofta wax kale u sarifay oo iyadaa sheegi doonta ujeedada la isugu yimid waa saas qof aan nabad rabin oo raga oo dumara oo wax garada ma jirto nabad aan loo ooman yahay dowladnima loo ooman yahay qarannima loo ooman yahay wadadii lagu gaari lahay hana la mariyo inaan qaylo dheer ku dhano aan maanta isugu nimid Soomaaliyeey waxaan isugu nimid waa saas ujeedada shirku wuxuu ku saabsan yahay saas maadaama dadka suucay saasaan ugu horumaraya dadka wax ka dhilaayo waa dhiman yihiin oo amba dhaqan lahay amba wax garad kale lahay amba duub lahay kulli waa ku fadhiyaan hortayday gadaashayday ciigay fadhiyaan qaarna magaalada jiran waan soo biiri doonan
وجدت أن إذا الأمر إذا شاو إلى أرى إذا وعي قفتي وعضها إذا لقرب أنا شاكته وماشاس مي كبر أشتريت وقرتين هذا وأمريكا تين مرضى سوت مدن لكن وجدت وعي أساس وما سنتي رضي الله مركا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لبدون كصوماليين وأنا إيه الرياء كهطلي لو شخصي إيه السياسة كهطلي بايو دل كل بدو ربيا دولد هدان لماتكا إني النبات كل ما استرتال الربا دولد سوسوطان إني النبات كوخشايا الربا وكان كان قفك إلهي وهلا أهلي شاء قفك لهلي ميشو نيك هدان هجانك هودي إلهي أقر واهلا دان إلهي أقر نهلي ماي مر هدان أنقو لهاي شعبك الصوماليين ودجوغ قبل كبرانتر ثم كيتولو بدا الدقبو ثم كيتولو بدا الدقبو وحا كلول لد قبل لبدا لدي الله سكولتر وكبدا يحي نين هجام هو هجامي يقانو قبل رطورة قبل اللي دوغ بقالد ها هجامي وهايا لكن وحكو قامي كرهوان نبط ايه دي قف كستباد دي الى هيكو الرؤية هاي داري مدير بركلول لكتو لبا آلايا وحان كاوت سينا هقان كالصوماليات ودالك هدان هقامايا ايا انتا ابنيك إيوه قامنتا دولاد داله أنه وحان لهاي ذاتك دولاد لو أهاي شعب كيان لهاي حمر أبعدت كي شكريو لباتا كلا عدا لباتا دان دورينا إنا لباتا لعن وحان أتسينا وبغنا وديد قوتسينا إنا لباتا لعن قفكستبا وحي هليسو إلهي يا أقري إن ذلك لما تهدان له السيدين دورينا دولة دانك دورينا شعبان هاي نودون المدي صوماليا دان هاي انت يا رضو قرد شد هذا بريك لعيسا يا أول واللغو هاي سي مركوحان دورينا إن لو ترو ذاتك إيا ذلك إيا عاسبادة إيا iyo Soomaali meeshii ka dhaxaysa waayo xamare in loo turo sidaasan codsayna baq nabadeedan soo jeedayna salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ee dhamaantiin waad salaamintiin waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ee baad salaam ee xaqiiqadii maanta la isweydiin maayo waxa aan mutafaq ku nahay oo wada oomanahay aan qof aan u baahnayn oo ina anfacayna nuguma jiro ama maba jiraa la dhigi kara hadii aan nahay haybta Soomaaliya uu abtirsato waxa aan ku qalbiganagu ku walwalahay oo una bogno daawona aan inaan helna aan u simanahayna waa nabad waay nabadda isma weydiinayno baahideeda inta ay noole egtahay waayo dibkeeda soo marnay jirra ninki jirada og markaana fahmi karo caafimaad qiimaha uu leeyahay anaga maanta nabad meesha ay noo joogto taariikhdeedu waa soo marnay taariikhduna qofka muslimka waxa looga baahan yahay lil cibra inay u noqoto wixii aan soo marnay markii la milicsado maanta cid nooga baahi badan oo caalamka saaran nabad ma jirto waxaan ku baaqaynaa sidii odayadii naga horeeyay ay sheegeen nabad baan u baahanahay qoliyaha isku hayo Soomaaliya ama siyaasadda dalka ha u tureeno bulshadooda iyo ummadooda iyo cid ay u talin lahaayeen nabad ha ugu tureeno khilaafku waa iimaanaya ma harayo ilaa saacatul qiyaama waajo ma joogsanahay waa wax mustamira oo go'aynin laakiin khilaafku waa in uu san ka galaafanin danta caamkooda adiguna rabto kaad ku haysatana uu rabo oo maxay tahay waa nabad waay
maanta waxaan ku baaqaynaa nabad baan ku baaqaynaa. Xaqiiqadii waxaa dhacday wax yar haddaan milicsado taariikhda haddaan dib ugu yara noqdo waayadii halaagga aan soo marnay annagoo aada u maman oo baahi badan u qabno maamul iyo nabad iyo dowlad baa cabdiqaasin noo yimid. Jazaahu llahu khayran madaxweyne cabdiqaasin. Waayadii la aasaasayay yaa waxaa dhacday koofi anaan ninka la yidhaahdo dadku way wada yaqaanaan wuxuu ahaa markaas xogayihii guud ee qaramada midoobay buu marka ahaa. Yaa wuxuu baxshay tasriix buu baxshay aada u yaab badan. Waa markii la yabyabahayay cabdiqaasim lasoo yabyabahayay. Tasriixa uu baxshay anigu asoo qoraalaan arkay. Wuxuu leeyahay caasimada dalka Nairobi, dalka Kenya, salgaarka sare oo ku nool, nolosha uu ku nool yahay waxaa ka nolol wanaagsan shaxaad ku noolka suuqa Bakaara taagan oo 12 sano dagaalka sokeeye uu ku socday. Arrintaas waa la yaabnay buu yiri. Shir xasaasi oo hoose buu markaa waday. Aniga iyadoo qoraalaan arkay. Arrintii baaris baan ku sameynay buu yiri. Waxaan ogaanay shaxaad ku noolka suuqa Bakaara ku nool oo 12 sano dagaalka sokeeye uu ku socday wuxuu ka kaban yahay wax uusan abid ka heli karin ninkan dagaalka sokeeye weligii arag oo caasimadda Nairobi ku nool sargaalka. Oo maxay tahay ninkan 5 qodob buu leeyahay buu yiri oo mazuusha ah. Oo maxay tahay 100% waa hal diin uu haystaa, kaasna cagsigeeda uu haystaa 100 diinood buu ku nool yahay. Laakiin dalka uu ku joogo dalkuu la leeya bas diin lama leh. Annagana agdhig bal maanta isku hal tawxiid baanna mashriq iyo maqrib. 100% hal luuqad ay ku hadlaan buu yiri, kaasna cagsigeeda ku nool yahay cimrigii uusan helayn 100 luuqadood buu ku nool yahay. Laakiin muxuu meesha ku joogaa? Dalkuu mulkiyad kula leeyay. Laba, 100% ninkan waa isku jinsi, kaasna intaasoo jinsiyadood buu dalka ku joogaa oo dalkii keliya uu shirka ku yahay, laakiin jinsiyadiisu waa ka bedelantay. Qodobka kale, min meeshay ola baxeen Ras Casayr ilaa Ras Kambooni, habarta miyi ari ku raacdo iyo madaxweynaha ugu sarreeyo noloshoodu waa isku xiran yahay, kaasna cagsigeedu ku nool yahay buu yiri. 100% waa isku dhaqan buu yiri, kaasna cagsigeedu ku nool yahay. Niman yahoo waxaan nahay qowmiyad loo tashaday, laakiin ayadu isu tashatay oon war u hayn in loo tashaday. Waa nala haystaa ufuq annagu inuu kor u kacaa loo baahan yahay, inaan wacyiga annagu uu intaa ka sarreeya loo baahan yahay. Hebel baa hebel haysta iyo ree hebel buu ku haystaa, arrintu waa ka sarreysaa. Waxaa weeye macnawiyaadka annagana aan kor u qaadno. Hadalku yuusan ila tegin, intaa iftin bay iga ahayd. Waxaan si guud af muggi ugu baaqaynaa haddii aan nahay isimada Soomaaliyeed afkoodii annagoo ku hadlayno, kuwa naga dambeeyana ay sidaa ahaan doonaan. Nabad baan u baahanahay, nabad baan u baahannahay, colaad uma baahnin. Gabar baa waxay tiri in dhibaato igu filan faraqa ku haystaa dhibka aanu soo marray iyo waxa aanu soo marray waanu ognahay. Nimaan ogeyni ma jiro. Maanta ninkii maanta colaad Soomaali ugu baaqa Taariikh Xumo yuu dhexlayaa. Taariikh Xumo dhexlayaa meel kasta, mid kastaba ahaato Taariikh Xumo dhexlayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii Soomaali dibindaamiyeynaya oo colaad ugu horseedaya oo isagu ujeeddo kasta ka lahaaday colaad hurinaya, Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa 3 xubnood yaan baa ku diraya. Marka ugu horreysa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed way ku soo dhaweysay, way ku sharaftay, way ku jeceshahay, adiguna waxbaad qabatay. Maanta oo aynu joogno oo bishu ay 7/20 tahay, colaad iyo sasaan colaadeed baa waddanka ka muuqda. Xaaladda daji baaqaas agu gaadho, xaaladda daji meesha Soomaaliya ay sida ay ku badbaadayso yeel madaxweynaha intaasaan leeyahay oo alle kugu dhaaliya yeel sida ay Soomaaliya ku badbaadayso oo gabar Soomaaliyeed ciddideeda haddii uu dhiga yimaado akhira waa lagu weydiinayaa yeel oo waxa sharaftaada maanta waad garanaysaa madaxweyne yeel. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda nin culimaa baa tahay, cilmi baa leedahay,
وادقرانيسا دينتم وحي كفريسوه دالكونا وحي كقولة يا واجب كقولة يا وادقرانيسا اديقنا وحي كقولة يا دالكا هوس فريا دالكا اقي وي عقاها نوكا ودي او ايادنا ميشو وچه عيدان كدقان عيدان كوحال صوماليين هدهي ملتاري تاي يهدهي بلايس تاي يهدهي قبيه دكال قدن دالكا ايدي كاليه هدي اي نق اي نقطه ان حالته اي هلكاس اي كسو دغ ويدو دلك او تشدا دلك ددك لو تريا او نبد او تريا اودياشا دقنكا اي علماء waxaan leedahay anagu nabadoonaanu lahayn laakiin odayaal dhan kale waa qaar waa joogan waxaan leeyahay ilaahay ka yaabo dalka u kaca oo dadka iyo dalku maanta meeshii laga soo celiyay waynu ogeyn adduunka waxa weey dalka dad meel kasta inaga waxaa daran maqlay facebook waxa maalin way tan laga cayriyay halkaan oo la yiri dhaqan xumo lagu cayriyay yaalaha maanta meesha la doonay maanta ku socota haddii uu ka bedel ka hadlayo la facebook ku soo dhigan meesha dalkeena lagu maatsanayo waad aragtaan war ilaahay ha laga baqo anagu waxaan u baahanahay waa nabad kii culad ugu taliya oo culad galabta loo horseeda ilaahay ha naga qabto waxa ma had iska le alle bacdigeena waxa ma had iska le cidii gogoshaan dhigtay soo qaba qaabisay ku fikirtay xoog iyo xandhab gelisay ayadana waa mahadsan tahay anagu waxaan nahay dad muslim ah kitaab aan haysanaa sunnada nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam aan haysanaa kitaabka wuxuu inay leeyahay fa'tabiruu yaa ulul absaar hadii dad caqli aad leedihiin wixii aad soo marteen fiiriya waxa aad ku socotaan fiiriya hadii ay tahay islaamnimada afka le ay tahay oo ay qalbiga naga jirin waa gooni taas laakiin waxaa loo baahan yahay kitaabkayna wuxuu uu noo sheegayo inaan raacno annagu waa soo dhibaatoonay dhibbaan soo marnay dadkan meeshaan fadhiyo hadda waxay u ogyihiin wada duq laakiin duq ma aha ninkii uu batanaa lix jir intii kale waa ka yartahay waxaan cirida ka keenay xabad waay waxaan leeyahay dadkan markuu kale xabad yaa loo celinay ha loo turo ilaahayna ha laga yaabo madaxda oo dalka xukunta dadka shacabka waa idin jecel yihiin wanaagay rabaan colaad yaa loo celinin dib dambe meesha ay ka yimideen yaa loo celinin ninkii magaaladan daafaheeda tagu kaaran ka soo bilaab ilaagu wax ku geeyay ceelhuur ku geeyay qaxootiyaa daadsan oo dalkan dhexdiis ka soo qaxay mid ay abaar keentay mid ay nabadgelyo darra keentay mida dhibaato ay keentay intaas waxay ku nool yihiin dadkan hadda intay joogoy oo ugu yimideen ay ku kor nool yihiin intaana dhibaato haddii la geliyo xaggee la aadaa madaxdayna waxaan leenahay ilaahaygiina ka yaaba waa idin ducaynaynaa dadkan dad masaakiin ee waaye dad muslim ee waaye inta masaajidoo ku taala magaaladan subaxdii kulli waa laga duciyaa habeenkii waa laga duciyaa maalintii waa laga duciyaa inkartaasna ay idinku dhicin adinku heshiiya isku taga dadkiina iyo dalkiina u tura annaga waxaan rabnaa colaad ma rabno nabadaan rabnaa midkayna ugu weyn iyo midkayna ugu yar nabadaan rabnaa adinkiina nabadaa nabadii dan igu ku jirtaa meel nabad ay jirtaa madax laga noqon karaa waa idin ducaynaynaa waxaan soo jeedinaynaa baaq nabadeed soomaaliyana waxaa dadkiina waxaan u sheegaynaa oo soomaaliyeed inay nabadda ka shaqeeyaan wanaagga laga shaqeeyo iyo horumarka aan colaad laga shaqaynin dhibaato inaan laga shaqaynin madaxdeena waxaan rabnaa bilaa shuruud la-aan maanta intayna qoraxda dhicin inay heshiiyaan oo wax dadka ay ku farxaan ay soo saaraan soomaalaa ka maahmahday dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho madaxda xukunka rabtaa dad nabdoon baa dantooda ku jirtaa inay xukun u soo raasadaan sidaa darteed keliya nabaddu hayna deeqdo dhulka ha la dhigo hawsha taagan ha la heshiiyo taasa aakhiriya adduunba badbaadadeenna iyo wanaageenna ku jira keliya waxaan leeyahay culimmada iyo dhaqanku inay kacaan oo ay arrinta u guntadaan runtii ay meel uga soo jeestaan dalka waa la wada leeyahay cid gaari ma laha bale shacabka ayaa xukuumad iyo dowlad iyo dalka iyagaa iska leh sidaa darteed in gamcaa la isqabsado oo nabadda laga shaqeeyo
oo madaxda loo nasteexiyo loo duceeyo loo tago loo nasteexiyo saasaan ciidamada qaybahooda kala duwan baaqoodayaash waxa weeyaan inaanay xaq darro iyo wax ma garanaysa aanay munaasib u ahayn cidna inaanay ku adeecin nabigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam laa daacat almakhluuq fi macsiyati alkhaaliq bani aadamka lama rabo inuu ku adeeco oo yeelo wax khalada oo aan saxayn oo macsiya dembiya sidaa darteed dalkan iyo dadkan iyo magaalada caasimada soomaaliya ummadda waxay ku deeqdaa lagu wada deganaan karaa waa nabad nabadda ha la dhowro nabadda ha loo soo laabto odayaashiiyo madaxdu ha heshiiyaan haddii kalena waa la heshiisiinayaana waxay qabaan culimada iyo waxgaradka ahlu xalli walacaqdi dadka la yidhaahdo oo ah culimada ay ugu horeyso iyo waxgaradka ha u dhiibtaan gartooda bannaan cadaa la kala marina ciddii qaldanaa la sheegaa hebel oo adaa wax kaa khaldameen baa la dhahayaa haddii kale intaan miidiyaha laga jawaabin oo laga sheegin la odhan oo hebel oo adaa wax khalday iyagu ha isku tanaasulaan cidda ka ag dhowdhow sida dhaqsaha u gaari karta ama agtooda codka ku leh ha ka shaqeeyaan islaaxu daati beyn dadka heshiiskooda iyo wanaagooda ha laga shaqeeyo taasaan adduunya akhriba ku badbaadeynaa waana mahadsantii bacda salaam waxaan rabaa inaan u mahad celiyo allah subxaanahu watacaala suuqaana kana meesha uma waxaan rabaa inaan u mahad celiyo daladan bulshada rayidka ah ee kisbanaadir ee uu hogaanka u yahay alxaaji ninka la yidhahda muxuddiin xasan afrax gogosha dhigna waxaan leenahay mahadya kaa gaarto sida qiimaha badan ee aad u garatay inaad dhibka maanta jira ummadda wax laga yidhaahdo dhaqankana isugu yeertay waxaan leenahay waa kaaga mahad celinaynaa ilaahay idinkii waxaan rabaa inaan baaq u diro nabadeed madaxda qaranka waxaan leenahay waddankan meesha uu ka yimid cidaan ogeynay ma jirto waxa ka dhacay 30 sano wixii cidaan ogeynay ma jirto haddii idinku aydnaan ogeyn oo ka maqnaydeen waa idiin sheegaynaa waddankan meelaan dhoweyna laga keenay wax badanaa galay haddii la kureen maanta nabadda in waddanka loo dayaan baaq u soo jeedinaynaa waddankan xabad laga ridin waddankan qaxooti uma laabto gudihiisa kuwa ku jira maanta ku qaxay baa dhibaata ugu filan insha allah waddanka waxaa la rabay in dib loogu soo celiyo qaxootiga dibadda uga maqnaa laakiin maanta ma aanaan sugayn in dib loo abuuro barakac ama ay xabad uga dhacdo magaalada muqdisho iyo waddanka gebi ahaan meel kasta uu ka mid yahayba sa darteed waxaan leenahay waddankan isagoo nabada u timaadeen isagoo dowladda ka jirta u timaadeen haddii aydna isfahmayn sidiisa uga taga waddankan dadka soomaaliyeeda iskale isagaana u tajanaya nabadiisana isaga dan u tag maanta magaalada aan joogno waxa ka dhisan jaamacada ah waxa arday jooga waxa horumar ka socda maanta in dib loo dumiyo ama madfac ku dhaco maahan wax ummadda soomaaliya u dulqaadan karta maahan madaxda qaranka waxaan leenahay war nabad war nabad war nabad ilaahay idinkii nabad qofkii aan nabadda raalli ka ahayn waxaan leenahay allah subxaanahu watacaala iimaanka ha geliyo hadduusan gelin ilaahay isagaa ogay hanaga warajiyo laakiin muhiimaddeenna iyo kutalgalkeenna iyo maqsadkeenna waxa waaye waddankan inaan xabadi ka dhicin magaaladan nabadgelyo lagu wada joogo insha allah waxaan leenahay nabadaan u baahannahay waxaan u baahanahay nabad xabadna ma ogolin mana yeeli doono insha allah gogoshan sharafta leh oo xaaji maxamuudiin xasan arfaxan ummadda soomaaliyeed u dhigay bulshada waxaa looga yeeray nabad waxaa anfacaya nabad annaga waxaan rabnaa nabad waay wax kale maaha ujeedadeena ku jeedadeena nabad waay ninkii dhib wada allaha naga qabto tawfiidata adiga inta akhira allahan waafajiye guryaha anaga haddaan ka nimidni haddii horteen habad ay ku dhacdo aw loo hooyi maayo waa ognahay dhibaatada habad ay leedahay magaaladan laba nima maqdaan meel isku sheegtaa la waayna habad hadday dhacdo waxaa noo qorsho ah oo noo ballan ah wixii dhib wada allaha naga qabto wixii dhaaf wadan allahan waafajiye ma rabno olaad olaad horeya noo soo baabiri dadkaana ku maqan ma rabno dadka dalka ugu sarreeya waxaan u baaqaynaa inay ummadooda u horseedaan nabad inay ummadda u horseedaan wanaag inay ummadooda u sheegaan dariiqa musageenka ilaahay raalli ka yahay waxa ilaahay raalli aan kahayn waxba ma aha ilaahay wuxuu raalli ka yahay ummadda inay wanaag ku joogto intay nooshahay hadday dhimatana aakhiri wanaaga ugu tagay laakiin inta hadday dhib ay ku abuurta aakhiran dhib ay ugu tagay ilaahay ha garasiiyo in ummadood wanaag ugu baaqan
ومضوا تجمع في أون قدان ومضوا ذي معامل وين أسميا أنا جوا عن هاي أضياشي أنت النولي وحشاج ليري إلهي نسوق جارسي أضينا مداس مركي أيار وحنا لقوا يدين لكن ما توه بنا لقوا يديها ما حاول هذا الواي ساتوا الورها هذا ده مت قفك بادل كويد إيه كان سهل ما حا هب الأوى قدرنا تا إيه هذا قرله ما حاول هويس أنا جوا عن رمنا هب الأسان هب الأساس هذا الكلمة وجدد الكلمة دنت الكلمة نبضان خرمنا نبضان خرمنا لكن نبضان خربان لجرنا إلهي نتوفيق ده نوافجي ماذا دنيا ماذا خرب دمان مرتي شرفتا يو عدي كوف اللهات إني قوغشا نوديكتا وحان رأيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما بعد وحان رأيا انتي هذا ننو ديكارو أما نبضان او ديكارو أما داد أقل اللي أواي أرغو ديكاران هرالو دهي إساقا دحجر ماها باشو وحان دهينا ومهيمدا مهيمدا هذا الكوحو ياهي وحان دهينا انكسو قنانو ديا نبضان محمد عبد الله فرماجو مانتا وحا تهي دالك مدحي اغسري وحان لغاقبتنا وحان لغاقبرناي إن نبات أتكو باقي جرت ما أنت وحن كاتونينا نبات إن جوجل نباتات أتبكتت إن شاء الله أنت أسأيانكوا عافية ما تقبلنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جمهورية فدرال كا سوماليا باقي صباح وحجرت كومضة سوماليات ما أنت وتاريخ دتاي تدويل واتن كا بيش ديسمبر سنة كا لبلكم كويل واتن كا وح كلهم بلاران استجيب ميد قيبها كل الدوان أين وجوه الريان وجمياش دقن كا أقوين هندا يعلو مودين كا كلن كاس وكذا عايه تلما إدا المجال هذا مقدشة وحكسه بحي قضاء بدن راسكو حسن كو كدي بربركي دولة دي دعاء سوماليات يدقال دي سكية ويقاي قرنما دي دلكا سوماليا صدن كي سنة يلا صار دافعي وحي لها الجمسي سيدي دولة سوماليات دي بلوغو قرن لها يدو ما انت دل كلي هاي هيكل دولة نمو حساء هاتي ولي انو قل وحكستا dowladnimadii Soomaaliyeed ee soo noqotay waxa aqabad ku ahaa welina ku ah adawyo tira badan oo ay ugu horeeyaan kooxaha xaq jirka ah waxa laga marmaan ah oo si aad ah loogu baahan yahay xilligan kala guurka ah inaan la ogolaan lagana feejignaado wax kasta oo dib u celin kara dowladnimada iyo qaranimada umada Soomaaliyeed ee soo kabanaysa sidaas darteed wax garadkan iyo qoonyahanada bulshada Soomaaliyeed ee kor ku xusan waxay ku baaqayaan qodobka koowaad ومدى سوماليات قود أهان يقار أهان وحقرد كاميل كستو يجوغان وحنوغو باقينا إن يقارتان مسنقاتان مسؤوليات لنا إلى ليو حسلوني دا مدنما دا يمدح بناني دا قرنما دا ومدى سوماليات قضب كاللبات ملحويناها جمهوريات دا فدرال كا سوماليا وحنوسو جيدينينا إن او موجيو هقامين سيلوغا سمتبخيو دالك حالة دا ماانتو كسوغن يهي إسلاماركانا isugu yeero kulan qaran oo ka kooban dhammaan golayaasha dawladda madaxda dawlad goboleedyada hoggaamiyasha dhaqanka culimada diinka aqoonyahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed